subaxnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe sar gombeel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabdi ah khudba xasaasi ay noo soo socda fadlan hal joog madaxweyne qorqor farmaajo waan u sheegay in uusan imaanin dhuusamo reer isaga oon wadin ra'iisul wasaare habar gidir ahay madaxweyne qorqor oo shalay galab inta uusan ka dhoofin magaalada muqdisho kulamo kala duwan la qaatay qaybo kala duwan oo isugu jira hoggaanka beesha habar gidir ayaa u sheegay in farmaajo ay beeshiisa habar gidir ka sugeysa in uu ka dhaweeyo ballantii uu ka qaaday beeshiisa habar gidir isla markaasina madaxweyne farmaajo loogu fadhiyay arrintaasi kolley waan u sheegay ayuu yiri qorqor in uusan isku soo ceebeynin dhuusamo reeb isaga oo wadin ra'iisul wasaare cusub oo habar gidir ahay haddii uu yimaadana karaamo kalama soo noqon doono galmudug sidaasi waxaa yiri madaxweyne qorqor una sheegay beeshiisa oo la ballantay sida calan sida media loo xaqiijiyey hoggaanka beesha habar gidir ayaa kula talisay qorqor in uu u dhaarto farmaajo cabsina geliyo maadaama madaxweyne farmaajo yahay shaqhsi aan xamili karin goodinta iyo hanjabaadda qorqor ayaana si aan gabashan lahayn ugu hanjabay madaxweyne farmaajo waxaana muuqata in beesha habar gidir ay ka go'an tahay in ay hesho kursigii ra'iisul wasaare khayre laga dejiyey beelaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada galmudug ayaa aad ugu xumaaday in madaxweyne qorqor ka dhigo galmudug meel ay leedahay beesha habar gidir oo keliya isla markaasina caro weyn halkaasi ka dhalatay si kastaba ha ahaatee lama oga madaxweyne farmaajo inuu ka dhigi doono kursiga hawiye in uu sii doono ra'iisul wasaare habar gidir hase ahaatee warar hoose ayaa soo baxaya in madaxweyne farmaajo miiska ay u saaran yihiin ragga oo xulan doono dhinaca kale ciidanka kumaandooska danab oo howlgallo qorshaysan kula wareegay deegaanka kuntawaaray wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellada hoose ayaa sheegaya in ciidanka kumaandooska ee danab ay la wareegeen degmada kuntawaaray halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada al-shabaab howlgalka ciidamada ku qaadeen kuntawaaray shalay oo jimco ah ayaa qayb ka ahaa howlgallada muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka shabeellada hoose saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkaasi uu weli socdo ciidamada danabna ay la wareegeen degmada kuntawaaray sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab oo ka mid ahaa halkaasi kadibna howlgal qorshaysan ay kula wareegeen deegaankaasi wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada al-shabaab ay u baxsadeen dhanka iyo deegaanka sablaale saraakiisha ciidamada danab waxa ay dhanka kale sheegeen in howlgallo baaris ahi oo ay isugu jirto miino baaris iyo raadinta saraakiil sarsare ka tirsan al-shabaab in ay ka wadaan xaafadaha degmadaasi ciidamada ayaa sii daaya dad shacab ahi oo kooxda al-shabaab ay ku haysteen degmada kuntawaaray sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ilaa iyo haatan al-shabaab kama aysan hadlin howlgallada qorshaysnaa oo ay saraakiisha ciidamada danab sheegeen in ay gacantooda uga saareen degmada kuntawaaray ee gobolka shabeellada hoose islamarkaasina ay ku baxsadeen ururka al-shabaab dhinaca kale guddoomiye gacal oo furay laami cusub oo isku xira labada dhinac ee gaalkacyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal oo ku sugan magaalada gaalkacyo ayaa shalay xariga ka jaray waddo laami ah oo isugu xirta waqooyiga iyo koonfurta magaalada gaalkacyo waddadani ayaa dhowaan waxaa dhagax dhigay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani xarig jarka waddadani laamiga ah oo lagu dhisay mashruuca nabadda iyo isdhexgalka magaalada gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka kala socda puntland iyo galmudug mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada gaalkacyo ee labada dhinac iyo qaybo ka mid ahay saraakiisha ciidamada ammaanka ku-xigeenka duqa degmada gaalkacyo cabdi maxamed ayaa xarig jarka kadib waxa uu warbixin ka siiyey guddoomiyaha baarlamaanka galmudug mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada waxaana uuna sheegay in shacabka ku nool labada dhinac ee magaalada ay ka midaysan yihiin ilaalinta ammaanka iyo isdhexgalka bulshada si kastaba ha ahaatee aad ayaa loogu bogaadiyey shacabka ku dhaqan magaalada gaalkacyo guddoomiye cumar finish oo sheegay inuu ka shaqaynayo in doorasho qof iyo cod ahay ay ka dhacdo magaalada muqdisho islamarkaasina wacad ku maray in doorasho qof iyo cod ahay ay ka dhacayso magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu ka shaqayn doono in magaalada muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahay islamarkaasina la wada dhan yahay waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay fursad sii doonto dadka ku nool muqdisho si ay codkooda ugu doortaan qofka ay rabaan isagoona uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shacabka soomaaliyeed doorashada dadban ayuu sheegay in ay dadka qaar ku doonayaan inay xilalka sii hayaan taasina uu sheegay inaysan u wanaagsanin dadka muqdisho waxaana uu sheegay in dowladda soomaaliya ay u hiilinayso shacabka muqdisho loogana baahan yahay inay garab istaagaan madaxdooda qaranka
hadalkan ayaa gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish waxa uu ka sheegay munaasabad lagu qabtay degmada boondheere ee magaalada muqdisho hadalka gudoomiye cumar finish ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe maamul goboleedyada dalka iyo saamilayda siyaasadda oo ku aadan qaabka ay u noqon doonto doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo si kastaba ha ahaatee mucaaradka ugu xoogan soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay ku sugan yihiin magaalada muqdisho islamarkaasina warkaasu aad u durayaa si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah in falcelin xooggan laga soo saaro hadalkii kasoo yeeray cumar finish oo u shaqaynaya filla soomaaliya dhinaca kale dayuuradii ugu horreysay oo 14 sano kadib soo caga dhigatay garoonka dayniile waxaa maanta dib shaqadiisii u bilaabay garoonka dayuuradaha degmada dayniile ee gobolka banaadir oo muddo dheer xirnaa garoonka ayaa waxaa maanta soo caga dhigtay dayuuradii ugu horreysay muddo 14 sano kadib taasi oo ka qaaday dad rakaab ahi oo ku sii jeeday gobollada dalka qaarkood bas ay leedahay dowladda hoose ee muqdisho ayaa lagu geeyey garoonka ragaabka maanta ka dhoofay waxaana dib howlgelintiisa garoonka ansixiyey dowladda soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir garoonka oo muddooyinkan lagu waday dayactir ayaa la sheegayaa in loo dhammaystiray adeegyada uu u baahnaa iyadoona rakaabka la siinayo agabka loogu talagalay ka hortagga cudurka caabuqa 19 duulimaadyada garoonka ayaa u kala gooshi doona oo keliya gobollada dalka mana jiri doonto duulimaad dibadeed ahi oo ka soo degaya ama uu dhoofaya sida ay sheegeen saraakiisha garoonka garoonka dayuuradaha degmada dayniile ayaa waxaa hirgeliyey 20 sano ka hor xilligii hogaamiye kooxeedyadii marxuum maxamed khanyare afrax oo soo noqday xildhibaan iyo wasiir waxaana garoonka shaqo ugu dambeysay sanadkii 2006 markii ay caasimada muqdisho iyo qaybo ka mid ahi dalka la wareegeen midowgii maxaakiimta islaamiga ahaa ee markii dambe awooddooda la weeqay si kastaba ha ahaatee garoonki ayaa si toosa u shaqo bilaabay islamarkaasina gobollada dalka aadaya dadka ka dhoofaya dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo ka digay in la fashiliyo shirka dhuusamo reeb oo berita uu furmayo madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle doctor cabdi waare ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan inuu dhaco shirka magaalada dhuusamo reeb ee caasimada galmudug kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka waxa uu sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan waxyaabaha ka soo bixi doono hase yeeshee uu sheegay in haddii uu baaqdo ay ka dhalan karaan in faragelin dhinaca beesha caalamka ahi ay timaado dhammaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka ayuu ugu baaqay inay shirkaasi ka soo qayb galaan waxaana uu sheegay in natiijada laga filan karo shirka ay ku xiran tahay sida ay u shaqeeyaan guddiga ka baaraandegaya arrimaha doorashooyinka ayuu yidhi dhinaca kale hogaamiyaal ka tirsan xarakada al-shabaab oo u geeriyooday cudurka caabuqa 19 saraakiil ka tirsan xarakada al-shabaab ayaa u geeriyooday cudurka faafa ee caabuqa 19 oo muddooyinkii dambe si weyn uga faafayay dunida sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada maraykanka taliska ciidamada maraykanka ee qaaradda afrika ee loo yaqaana africom ayaa arrintani ku shaaciyey warbixin uu dhowaan soo saaray uu uga hadlayey howlgallada la dagaalanka argagixisada iyo hoosu dhigidda awoodda argagixisada ee qaaradda afrika warbixintaasi uu soo gudbiyey waaxda arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa lagu sheegay in hogaamiyeyaal ka tirsan kooxdaasi ay u geeriyoodeen cudurkaasi inkasta oo si cad loogu sheegin tirada saraakiisha cudurkaasi uu ka dilay al-shabaab iyo magacyadooda rasmiga ahi david anderson taliyaha howlgallada gaar ahaan ee africom oo warbixintaasi gudbiyey ayaa sidoo kale xusay in cudurkaasi uu soo ritay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab wuxuuna taasi ku macneeyey inay meesha ka saarayso sheegashada in cudurkaasi uu gaalada gaar u yahay sida uu hadalka u dhigay cudurka ma soo ridaan saraakiishooda al-shabaab oo keliya balse qaarkood ayaa u geeriyooday cudurkaasi ayuu yidhi david